كلتي ونكسن داوود يال دمانتي با هلكاني وا تلفزيونكا يونيفرسال ستوديو سمغالدا لندن كوسو دواادا وور وخي دالكا اي ديبدا نغا سو غاراي وراركا ييغانا وها اوغو واوين مدحوينها سوماليلان احمد محمد محمود سيلايو ايا ديب اوغو لابتاي مغالدا هرغيسا شيروينيه و سوناي اي غناصتا سومالييد اي كو شيريي مغالدا مقدشو ايا لاغو سو ورمايا ان شيروينها سي و سو غبغبوباي يودو لا شاغاي ان هلكاسي لاغو دورتاي غودوميها رغتا غناصيغا سوماليو لو دورتاي محمود عبد الكريم غبايره وزارادا دولستا هودا اي سوماليلان ايا وها هرغيلينيسا مشروع لاغو هورمارينايو بلارينتا دبها ديورودها اي هرغيسا orodka nus maratoonka ee ka soconayay wadanka Djibouti ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la soo gabagabeeyay iyadoo ay ka qayb galeen 13 wadan wadanka Mareykanka bartamihiisana waxaa lagu soo waramayaa duufaano xoog badan oo dabaylo wata in ay ku dhufteen iyadoo lagu soo waramayo ilaa iyo 28 qof in ay geeriyoodeen waxaana la sheegay kooxaha gurmadka degdegga ah inay baadi doonayaan dad la laayahay intaas waa qodobada warka ugu waaweyn balse intaan u gudbin isaga oo fitan qadar yar xayeesina dastuur waxa weeyaan waxa dawladdu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaaj ah weeyaan dastuur way leeyahay walla taga maayo iska heshi inta dalka dalka dhag dastuur man aqaanay dastuurka waxaan u aqaan dirka dhaqaalaynta dastuur dastuur waa sharci waa sharci dalka u degsan dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhaxeeya bal aan mar uun ka gudubno ku meel gaar oo aan dastuur qoranno madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa lagu soo warramayaa in uu dib ugu noqday magaalada Hargeysa madaxweynaha oo ka qayb galay shirki kontanka dawladooda kaga qayb galeen ee ka dhacay magaalada London wariyaha iyaga halkaan nooga soo waranta Sagal Mustafa Haji Noor ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo qayb galay shirki magaalada London waxa garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku wehelinayeen taliyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland isagoo salaan sharaf ka qaatay madaxweynuhu cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kadib madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo wuxuu warbaahinta uga waramay qaabkii natiijadii shirki uu London kaga qayb galay shirka si buuxda oo ayaan uga qayb galay waan ku lahayn hadalkayaga waan ku lahayn dawladnimo buuxda aan kaga qayb galay baan shirka aan ku tagnay wafdi la xad leh oo ka kooban xisbiyada dawladda iyo hay'adaha kala duwan qaranka oo dhan waan kaga qayb galay shirka iyo ummad badan oo dad badan oo la socda si aad iyo aad u weyna intii aanu la magaalada la dhignay Soomaalida dibadda joogta Soomaalida dadka reer Soomaalida qurba jooga Soomaalida dibadda jooga xoog iyo xoog weyn ugu soo dhaweeyeen waa maqashayna mudaharaad badan sameeyeen oo ay muujinayaan xoogood ay muujinayaan taageerada ay Soomaaliyeen waftigiisa u hayaan si la xal baarlamaanka Ingiriiska xataa muxuu ahaa naga soo hadal qaaday oo su'aalo laga weydiiyay dawladda Ingiriiska yaani atashka la siinayay iyo dareenka Soomaaliland ay kulahay meesha Ingiriiska muddo aan joognay shirka hadalkii hadal baan kulahay si dowlad kale ay kulahay baan kulahayn anagoo sharxnay qadiyada Soomaaliland iyo daneeda iyo masalixeeda iyo siyaasadeeda iyo himilooyinkeeda iyo waxa ay qabsatay iyo meesha ay gaadhay anagoo sharxnay
أرمها لغوصو قادي يشركة طبعا والغور هلا أرمها الصوماليا والغور لبركة دب إن استقبل كصوماليا صومالي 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 عند وراء هدلان أنك سوحان أول هل إني أما أقادن إني ماها صوماليا أول سكون قرية ماها صومالي لان ومرول بقد يد يد حد يطب سيا حد هرسبا مرول بيد غريد لو غاد لسا او سري تا او شيغيسا او سو بندغيسا دولي عيدي كاي ورتبا دبا اي اي سركان با اي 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 نقونسا مر لو ويديه مدحوينها نوع اي نقونيان ودا هادلدا يلانيان مستقبل كا سومالي لان يا سوماليا ايا وحا ويدي تبانسيشا اركبان غاري لكن عيد ان لا هاد دون لكن دولت كاستو او تيبادا او سوماليا haddii ay wada hadaltimaado waxaanu ka leenaa oo arkana ma ka wada hadlin ministry Soomaaliya iyo Soomaaliland soo raaci lahayn waxaanu aragnaa sida wax laga wada hadlay waxa noqon lahay waxa noqonaysa sidii cooperation labada dawladood oo kala barax banaane ay u sameen lahayn dawladda Soomaaliland madax banaanideeda iyo wadanka Soomaaliya madax banaanideeda cidaanu marti uga nahay ama aanu weydiisanayna iyadu ba jirto laakiin wixii mantaqada ee nabadgelyo ku saabsan ay wax kale ku saabsan ama iyagu inta badan nooga baahdaan ee geedi socodka nabadda iyo sida ay uga baahiyeen sidii Soomaaliland ay nabadda u dhalisay ee heshiiska dhexdeeda ugu abuurtay oo dunidu in badan ay had iyo goor nagu dhiri geliso inaannu ku caawino Soomaaliya waa waxa noqonaysa wax noocaas u bay noqonaysa hadii wada hadalimaado ma noqonaysa Soomaaliland biya ka badax banaanaataa Soomaaliya mise ma aha mid u taala ma aha arimaha wasiirka arimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Cumar ayaa isna ka waramay kulamo dheeraad ah oo madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisu ay la yeesheen mas'uuliyiin kala duwan oo beesha caalamka ka tirsan intii ay joogeen wadanka Ingiriiska wuxuu madaxweynuhu la kulmay wafdigiisa wafdigi ka socda dalka Turkiga وفتي كسعودي دالك دنمارك وهجامينيين وزير خارجي ياشا دالكاسي وفتي كسعودي دالك هولن مدحوينها دالك سيشلس يوفودي كسعودي دالك وبضن وارميه مدحوينها يوفتي كسعودي كاد لنا عامها وحاها مصالح ذا يدناها سومالان intii lagu guda jiray soo dhaweynta madaxweynaha ayaa si weyn loo adkeeyay amaanka iyadoo qaabka soo dhaweyntu ay ka duwanayd qaababkii hore loo soo dhaweyn jiray madaxweynaha ayaa markii loo soo galbiyay dhinaca magaalada waxa uu gaarigii u saarnaa uu kaga degay agagaarka guriga shaqaalaha isagoo lug ku tagay ilaa qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland halkaasii oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta badan oo ka kala tirsan golayaasha qaranka ee Soomaaliland sagal Mustafa Xasan Nuur telefishinka caalamiga ah ee farsal hargeysa wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliland ayaa hirgelinaysa mashruuc lagu ballaarinayo dhabaha garoonka diyaaradaha ee hargeysa warbixin arintaas ku saabsan waa kan wariyaha ayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintan noo soo diray wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliland ayaa maanta heshiis la saxeexatay shirkadda China Honda Group oo hore ugu guuleysatay dhismaha dhabaha ay diyaaraduhu dul cararaan ee magaalada hargeysa shirkadan oo ka socota dalka China waxa kale oo ay garoonka diyaaradaha ku wareejin doontaa deer weyn si looga xiro xoolaha iyo wixii la mid ah wasiirka duulista hawada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo munaasabadan saxeexay heshiiska ka hadlay ayaa yiri shirkadani halkan maanta aan heshiiska kala saxeexanaynaa waxay ka mid ahayd waxay tahay shirkadii ku guuleysatay qandaraaskii Hargeysa halka shirkad kalena ay kaga guuleysatay qandaraaskii magaalada Berbere loogu dhisay terminalka cusub iyo fenska marka maanta waxaan saxeexaynaa maadaama 17kii lagu dhawaaqay 18kii aan warqad awooda siinay iyaguna ay aqbalaad keeneen maanta waxaan saxeexaynaa heshiiskii nidaamka iyo xeerkuna waxa weeye 30 maalmood gudahood in heshiiska la saxeexo qalabkoodina ay soo raraan si shaqadii loo bilaabo marka maanta ayaa oo bishu tahay saddexaad ayaan heshiiskii saxeexaynaa mashruucan lagu ballaarinayo dhabaha duuradaha ee Hargeysa waxaa maalgelisay dowladda Kuwait waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen TV-ga caalamiga ah Universal Hargeysa
shirweyne u soconayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kaas oo iga hadlayeen sidii kor lagu qaadi lahaa amaba loo sameeyay lahaa hoggaan mideysan oo yeeshaan ganacsatada amaba loo dhisi lahaa rugti ganacsiga ayaa waayahan oo ka soconayay magaalada Muqdisho la soo gabagabeeyay shirweynaha isgabagabadiis ayaa waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo u yeesho ganacsatada Soomaaliyeed iyadoo loo doortay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed isla markaana ka mid ah dadka ganacsatada Soomaaliyeed u ololeeya oo ka hawlgalaya magaalada Muqdisho warbixin arintaas ku saabsan waa kan wariyaha iyaga halkaan nooga soo warama Cabdullaahi Axmed Nuur oo Muqdisho warka nooga soo diray shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen 17-ka xubnood ee ku midoobay rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa lagu dooranayay hoggaan cusub oo ay yeelato rugtan kadib markii loo baahday in isbeddel ballaaran lagu sameeyo hanaanka guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya ugu horreen ayaa halkaas laga akhriyay xirasaadka iyo waxyaabaha aasaasiga u noqon doona rugtan kaasoo ay dhammaan ansixiyeen xubnaha ka soo qayb galay anagoo markaasna ku hayna maskaxda in aan free market ama ganacsi uu noqdo ganacsi xor ah oo ganacsi ay dadku in ay isoortaan ay gudiga iyo maamulka iyo nidaamka ay dejistaan dowladdana ay abuurganaysay saas ku raacdo in nidaamsan marka saas qaabkaas ayay maanta u harqaadayaa waxaan garan doontaa taasna ka marreen xeerarkii hore ee waddanka jirayna waa fiirinay haa haaba kii 73 ama 85 ayaa waddanka ka jiray intaa kadib ayaa la galay doorashada gudoomiyaha rugtan iyadoona xilkaasi ay soo taageen laba musharax kuwaasi oo kale ah Axmed Macalin Isxaaq iyo Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ahaa gudoomiyihii midowga ganacsatada gobolka Banaadir doorashada oo gacantaageed ayaa markii ay soo gabagabowday waxa natiijada ku dhawaaqay gudigii doorashada waxaa tartamay Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere oo ah taqaanaan oo ah gudoomiyihii hore ee midowga ganacsiga Soomaaliyeed iyo Maxamed Macalin Isxaaq oo asagoo ku soo jiray badan ganacsiga waxaa cod aqlabiyada ku guuleystay Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere oo ku guuleystay 71 xubnood oo fadhida golaha sidaasay ansax ku tahay gudoomiyenimada Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere gudoomiyaha cusub ee rugtan Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo hadalkaasi ka jeediyay ayaa sheegay inay suuqgeyn u sameyn doonaan wax soo saarka Soomaaliya isla markaana ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa meelahan la ka rawo inaan dhigsanana qof kaliya waxba qaban kartay si aan go'aan soo shaqayn jirnay inaan soo shaqaynaa rabnaa inaan ganacsiyada isu doonaan rabnaa meel ka soo jirto inaan bidka wada dhignaan rabnaa waa ogsiin maalin walba koonfur afrika dhibaato loogu geystaa wadamada meelo kale dhibaatooyin loogu geystaa ama ha noqoto tamaan galada afrika ama yurubeenka ama dhinacaan aasiyaba waxaan rabnaa inaan isu doono teenna gudaha wax soo saarkeena beeraha oo dadkiin dalka lafdhabarteeda inay u tahay waxa uu la fadhiya waxa waaye suuq la'aan iyo maalgelin la'aan iyadana waxaan raadinaynaa si ugu xoog badan inaan u helno xoolaha waa dadtaasoo kalato waxaa jiro kale 4 gudoomiye ku-xigeen iyo xogiye guud oo aan rabo inaan runtiiba ka magacaabo aadna igu aad nagu ila ansixisaan si ay shaqada garab noogu siiyaan idinkuna aad maaragtay idiin matalaan waxaan rabaa arrintaas inaad ii fududaysaan jazaakum allahu khayr waxaan rabaa inaan isha kow gudoomiye ku-xigeen nin kale la Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Galaambe oo ah gudoomiye ku-xigeenka hore casirshiib Cali Aynaanshe walaalkan Maxamed Xayir Ibraahim oo ah gudoomiyaha hadda jambarka Puntland oo asagana aan rabno gudoomiye ku-xigeen nooga noqdo rugta ganacsiga Soomaaliyeed walaalkan Shariif Axmed Shariif Maxamed oo asagana ah gudoomiyaha rugta ganacsiga qaybteena Duray oo asagana gudoomiye ku-xigeen u dooranay Suldaan Mare Cismaan Indhayare iyo Abuukaati Xasan Dhimbil Warsame oo xubin baarlamaan hore uga soo noqday dowladihii ugu dambeeyay ee soo maray dalka ayaa waxa iyana sheegeen in iminka loo baahan yahay in laga faa'iideysto fursada la haysto waxna laga qabto dhibaatada haysta ganacsiga Soomaaliya magacaabista gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli isbedelada siyaasadeed ee sanadkii hore ka dhacday ganacsiga Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Nuur gudoomiyaha hore ee degmada Ufeen ee gobolka Bari ayaa lagu soo warramayaa inuu xilka ku wareejiyay gudoomiye cusub oo degmadaasi ay yeelanayso warbixin arintaas ku saabsan waa kan wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid
تبدان حلو رجنتا هيدا يسوق قبنا قابينا ما ملك الدقمة أوفينا جبل كبري أين حلالك أيكو كلا ورجينا أقدمي هراء الدقمة أوفينا مدن محمود أو موسى يولي بأقدميها عصبة مدن عبد السمد آذن علي دانتو أي لقوق بتي الدقمة أوفين جبل كبري مناسبة أنا يا وحى كسوق قبلي ودي عشا دقن كثلاثين تا علم الدين كي يولي بددوين آذوف ربضان أو لقوم مرتقى ضي مناسبة أنا حلو رجنتا هيدا وورين وحى حفلة دان حلو رجنتا كهالله قدومي هراء الدقمة أوفينا مدن محمود أو موسى إساقونا حلك قدومي نماذا كوري جي قدوميها عصوب كلمة كوبانا قوبتك جي دي اي دوان ورى جنت الدقمة أوفين وان كوري جندونو قدوميها قراها الدقانك انا دوان الدقمة أوفين عبد السمد علي آذن وكما قاعد على دانتو يلا فاي فاي بدو عنك سلام يا هلقا يسمى دا وفاشا نبطونا دا قرر دا عوينكا وعن قول الجنة يادو مسؤولية دي دكما دا قفين قدومي أبدا دكما دا قفين عبسين على دانتو وناسبة تاسو حتى يبانا صعافة يسمى دا يشعب دا يسكر دا يكل ويديا كيهين gudoomiyaha cusub ee degmada Ufayna mudane Cabdi Samad Aadan Cali Danto ayaa shacabka ugu baaqay inay si hagar la'aaneed ay ula shaqeeyaan waa shacab aad u wanaagsan boqolkiiba boqol dad wanaagsan weeye waa dad jecel nabada isku xiraanta wada shaqeynta hadaan waxa ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan hadaanu nahay maamulka cusub oo gacmo furan ugu soo dhaweeyaan sidii nala soo dhaweeyay shalay oo qeyrada lahayd farxadda lahayd ee wanaagga lahayd ee aan u farcanay runtii oo aad moodo xalay ah dhan inay maskaxdeeda ka guuxaysay ilaa shalay sidii wanaagsaneed ee nala soo dhaweeyay waxaan jecel nahay marka sida aad noo soo dhaweysaan inaad ka dhabaysaan oo aad noola shaqaysaan annaguna aan idinla shaqayno ugu dambeyntii waxaa xafladani soo xiray beeldaaje Cali Faarax oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu marti qaaday munaasabadan xilwareejinta ahayd aruurtiina iyo dadkiina kulliba hagaagto haddaad waxa aad mas-uulka ka dhimaysa wanaagsan ku bixisaan oo idinku gaajataan oo ogolaataan inaad u shaqaysaan badda waxaan ku doorinayaa inaad ragalaysaan waxa ummadda ka dhexeeya waxa gaar ah galaaloo dhigutan waxa kaloo inu ku doorinayaa inaad mushahurtaan shuurka inaad dadka la shuurtaan wixii wax garada inaad arrinta fiic walba ka eegtaan tiree ku degdegin anigu aad baan waxaan ugu faraxsanahay shirakan waxaan ilaah uga rajaynayaa ilaah uga baryayaa insha allah inay degmadu tobinka wanaagsan marakan qaado oo horumar bil kasta iyo sanad kastaba inay gaadho insha allah dumiyaha xilka la wareegay ayaa horyaal arrimo badan oo la doonayo inuu wax uu ka qabto gaar ahaan arrimaha bulshada iyadoona degmada Ufayna ay ka mid tahay degmooyinka ugu taariikhda badan dalka Soomaaliya fantasiya iyo dabaaldega lagu dabaaldegayo maalintii laga xoreeyay fashistiga Italiyaaniga magaalooyin ku yaala waddanka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaalooyinkaasi ay ka dhaceen dabaaldegaasi magaalooyinka dabaaldega ka dhacay la sheegay inay ka mid ahaayeen magaalooyinka hoostaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya warbixin arrintaas ku saabsan waa kan wariyahayaga Axmed Kaabo oo jigjiga warka nooga soo diray guud ahaan sagaalka deegan ee ku kooban yahay dalkan Itoobiya iyo labada ismaamul magaalo waxa ka socda damaashaad iyo xaflado waaweyn oo lagu soo dhaweynayo guusha cadwa oo ahayd markii laga adkaaday fashistihii Italiyaaniga 1896 xafladahan iyo munaasabadahan oo lagu kala qabanayo goobo kala duwan ayaa ah mid ugu ballaarneed ee ka dhacda dalkan Itoobiya waxaana fantasiyaha ama xaflada ugu ballaarani ay ka dhacaysa magaalada cadwa oo ka mid ah deegaanka Tigray ee dalkan Itoobiya hadaba subaxnimadii hore ee saaka ayaan mikrofoonka la dhaxmarnay magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee jigjiga waxaana gudaha magaalada iyo wadooyinka ka baxa ay ku soo gala aan ku kulanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada oo dareenkooda ama aragtidooda cabirya sida ay u arkaan guusha cadwa oo maanta ay ka bilaabatay xafladaha iyo damaashaadka lagu soo dhaweynayo guusha laga gaaray fashistihii Italiyaaniga aan maanta ay horta waa guul ama taariikh aan xusayno oo arwa ah arwada ninka aan kaga Afrikada kale kaga duwanahay maadaama aan anaku arwa Itoobiya aan nahay Talyaanigi iska dhicinay yaan kaga duwan horta Itoobiya ee Afrikada kale ee talabada waa taariikh oo dadka Itoobiya aan koodan mid u ah
مركا وحنا يا هاي ما أنت هو جول وأنا عيد مركا هو عاد بنقول فرح سنة ما أنت هو حن آدي آد قو فرح سنة ما لنتي أربو ما دام أي تاي ما لين كيلو قولي استقال دي لورن شري تليانيكا أي لا تقال تمين منها قومي ده إثيوبيا سفي عنا أي سكجا عبين sida daraadeed macnaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantana macnaha waxaan ku talaabsanay waxa weeyaan horumar iyo macnaha wax walba marka sida daraadeed waxaan isleeyahay waa inaan la dagaalano macnaha jahliga faqriga iyo macnaha jahliga ayaan anigu macnaha maanta oran lahaa iyo qabyaaladaba waxaan goob kala duwan ama magaalooyin kala duwan baa lagu sameynayaa baroordiin ku saabsan geesiyaashii naftooda ku waayay dagaalkii lagaga adkaaday talyaaniga waxaan dabaaldegan ama xusaskan ay ku soo beegmeen xilli sagaalka deegan iyo labada ismaamul ee ku kooban yahay waddankan Itoobiya ama dalkan Itoobiya ay ka hana qaaday dimuqraadiyad nabadgelyo horumar iyo midnimo dhammaan shucuubta ku wada dhaqan dalkan Itoobiya iyadoo taalada ugu weyn laga taagay magaalada Adwa ee kilka Tigray ayaa waxay tahay mid ay ku faanaan dhammaan shucuubta ku dhaqan dalkan Itoobiya taariikhdana ay noqotay mid baal dahab la ka gasha isla markaana ay noqotay mid midaysa walaaltinimana dhexdhigta bulshada ku dhaqan dalkan Itoobiya taariikhda guusha Adwa ayaa ah mid caan ka ah guud ahaan caalamka aynu ku noolahay waxana marnaba la ilaawi karin in geesiyaasha dalkan Itoobiya ay yihiin mid aan u dulqaadanin gardarrada iyo daandansiga wixii ka soo kordha xafladaha iyo munaasabadaha guusha Adwa dib waxaan bulshada kala socodsiin doonaa TV-gan caalamiga ah Universal Ahmed Kabe TV-ga caalamiga ah Universal jigjiga شيخ عانكا شيخ محمد إدريس أيها وباقشة كوچوهوغا ودنكا سود أفريكا أيها وحا أوكاها اللي نبادكا دلتا ودنكا سوماليا وربيحنا عريتا عسوكو سابسان واكان وريها يغا محمد موسى ومقالة دا كيبتون نوغا سود راي واركان dabaalay magaalada muqdisho iyo nolosha oo dib ugu soo laabaneysa caasimada Soomaaliya ayaa ah waxa la lagu mahadnaqo isla markaana la xasuusto sidaas waxa sheegay Sheikh Maxamed Diris oo kamid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee lagu qadariska badan yahay wareysi gaar ah oo muftigan Soomaaliyeed si telefishka caalamiga Universal ayaa kaga hadlay arrin badan oo la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo isbeddelada siyaasadda ee dalka jira gaar ahaan shirkii London ee beesha caalamka ka yeelatay arrimaha Soomaaliya dhanka kale caalamkan ayaa ka hadlay sidii loogu samatay bixi lahaa dhibaatada daashatay dalka Soomaaliya isagoo cabiraya fikirkiisa ku aadan arintaasi ayaa waxa uu yiri qodobka labaad waxa weeye wax kasta oo nasasho ah oo ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ama nabadgelyo ama ummadu ay hesho waa arrin lagu farxayo ama Muqdisho ka dhaco ama ha ka dhaco gobolada kaleeto ama meelaha kaleeto oo maamuladu ka jiraan meel kasta oo nabadgelyo ummadu Soomaaliyeed ay ku hesho waa arrin soo dhaweynayno aynu ku farxayno weeye Ilaahayna ugu mahadinayno inuu Ilaahay siyaadiyana aan rajaynayno qodobka saddexaad waxa weeye xalka dhibaatadaas looga bixi karaa wuxuu noqon karaa ummada Soomaaliyeed oo dhan aan mar walbana ku celcelinayno uguna yeerayno waxa weeye inay ummadu isu timaado ummada Soomaaliyeed ma kala maaranto mana kala ahaan karto dhibaatadeedana cid kale ma xallin karto marka dadka ishaysta dadka diriraya qolo kasta isku soo jeeda dhammaantood waxaan had iyo jeer ugu celcelinaynaa uguna yeerayna in la wada hadlo la isu yimaado isku dan baa la yahay isku doon baana la saaran yahay dalkana waa la wada leeyahay dad muslimina waa la leeyahay in la isu yimaado ilaahay subxaanahu wa tacaala loo celiyo wixii khilaaf oo la isku hayo kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaam loo celiyo culimada loo celiyo waxgaradka loo celiyo ummadda muslimka lala kaashado sidaasna qadiyada lagu xaliyo ama inay sidaa isaga ahaato dagaal iska gadoomo uu ahaado maslaxayno ma aha ugu dambeyntiina dad ajnabi ah ama faragelin dibadda ahi waxba inooma qabanayso baan qabaa boqol shir haddii la qabto haddaynaan inagu daacadnimo iyo isu imaatin iyo wada hadal aan laynaga helin sheekale ayaa socdaal dacwadeed ku maraya markii 11aad dalka Koonfur Afrika isagoo cagta mariyay magaalooyinka dalka South Africa sida Johannesburg, Cape Town iyo Port Elizabeth halkaasi ay ku nool yihiin Soomaali badan wuxuuna sheekani kaalin weyn ka qaatay hirgelinta masaajidada iyo markasyo ay iminka Soomaalida Koonfur Afrika leedahay Maxamed Yaqub Sanur orodka nus maratoonka oo ay ka qayb galeen 13 wadan kana dhacay wadanka Djibouti ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo orodkaasi gabagabadiisa uu ku guuleystay nin Djiboutiyan ah oo u ordayay wadankaasi Djibouti warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha ayaga Cali Cabdullaahi oo Djibouti nooga soo diray orodka nus maratoonka oo ah wareegii 16aad ayaa waxaa ka qayb galayay
إلى إيو صدح إيو طبان دل أوكالا آج جمهورية دا جبوتي أوكا من قابسة سند والبا سوماليا تنزانيا يمن إيو سودان ودن كان ماروكو مصر كينيا رواندا أنغولا بروندي إيو يوغاندا إيو فرانسيسكا وحانا أورد كان يوها متكحي سبدان أوردادي هوري وحانا كاقايب غلاي إلى إيو كن إيو لبا بقون أو أورد يهن أورد كو أوب بلو دي أفر تي قلم نيمة إيه مانتا أيا وحا مركي و لح كيلومتر سعودة وحا هقان كو قابتي أورد يهن أولا شدل كجمهورية دا جبوتي ومقع عيسى اللي دادو مومين جيل لبقور ريسوغونا أورد كاسي كالين تكو باد سيسو تاقي وحاونا كاني هل ساع أفر ميرد إيو سيديد إيو كنتون إلقبرسي waxana kaalinta labaad galay orodyahan u dhashay waddanka Maroko halka kaalinta saddexaadna uu galay orodyahan u dhashay waddanka Rwanda iyadoo guud ahaan garoonka weyn ee Alhaji Hassan Guuleed Abtidoon oo ahaa mid farxad guud ka muuqato markii orodyahanka reer Djibouti uu ku guuleystay orodkaasi ayaa gabagabadii orodka waxa dareenkiisa nooga waramay Muumin Geele Boqore iyagoo si gaar ahaneedna ay shucuurtooda u muujiyeen xogaya dawladda dhalinta iyo ciyaaraha Jaamac Cilmi Cukiye iyo gudoomiyaha xiriirka orodada fudfudud ee dalka Djibouti Maxamed Axmed Sheekho walaal aad baan u faraxsanahay because laba bilood baan Kenya joogay tababar baan ku sameeyay Kenya waxaan u tageen inaan wax muujiyaan doonayay marka waxaan ka cayay subax kasta 5ta subaxnimo 6da subaxnimo kaymo iyo buuro uma dhaxur daayay because maxaan u dhaxur daayay maxaan u joogay Iten iyo Eldoret waxaan u joogay inaan tababar fiican soo qaato orodkana waan ku fikirayay inaan ku guuleysto ilaahay baa la garab galay waan ku guuleystay aad baan ugu faraxsanahay shicibka reer Djiboutina si kasta ay garab joogaan ilaama madaxweynaha ilaama ka u yar ilaama ka weyn marka aad baan u faraxsanahay fed usha wasiir ka siinaya ninka waa siinaya anuu ma hadlayo shicib weynaha reer Djibouti iyo kaas kale duceyoodu waa hadlay madaxweynuhu isaga talada la siiyay garoonkan kubadda cagta ee Alhaji Hassan Guuleed Abtidoon orodyahan reer Djibouti oo kaalinta koobaad qaaday dhinaca orodada ayaa waxa ugu dambeeyay sanadkii 1979kii balse dadaal badan iyo rajo badan oo ay muujiyeen xiriirka orodada dalka Djibouti iyo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo guud ahaan xukuumadda iyo umada reer Djibouti oo ku taamaysay ayaa maanta waxa Muumin Geele uu goobtan noqday orodyahanka ugu horeeyay kaalinta koobaad soo baxa orodka nus maratoonka 22km Cali Cabdullaahi Universal TV Djibouti halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa televisionka Universal Studios ee magaalada London inta aanu qodobada kale u gudbin qadar yar wax hayseenaa dibad dalxiisa waa weyn ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen wadanka South Africa iyadoo la sheegay iyo dadka barnaamijka dhigaya in ay doonayaan inay ka hortagaan sidii loo yareyn lahaa qatarta cudurka HIV AIDS ka warbixin arrintaas ku saabsan South Africa waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Mursal Faarax. Dibadbaxan ay soo qaban qaabeen hay'adaha caafimaadka ee ka jira dalkan Koonfur Afrika ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii loo joojin lahaa cudurka HIV-ga oo si daran ugu faafay gudaha dalkan Koonfur Afrika iyo wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay socod ku soo mareen galinkii hore ee Saakay suuqyada xaafadda Biyalba oo ah xaafad Soomaalida si aad u degan tahay isla markaana ka mid ah xaafadaha ay degan dadka madowga ee South Africa-ka iyo waliba dadka loo yaqaan kalarka iyadoo dadkaasi dibadbaxyaasha ay si weyn uga cabanayaan sidii loo xadidi lahaa cudurka HIV-ga oo dhibaatooyin badan ku hayo bulshada ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Kadib markii uu soo dhamaaday socdaalka dibadbaxa ayaa waxaa goobta ka hadlay dad qaba cudurka HIV AIDS oo u sheegay ka soo qaybgalayaasha inay ka foojignaadaan wax kasta oo u keeni kara cudurkaasi dilaaga ah. South Africa ayaa ka mid ah dalalka uu sida aadka ugu fiday cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS, sidoo kalena bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi ayaa ka mid ah bulshooyinka aysan si buuxda ugu dhadhacsaneyn jiritaanka cudurkaasi. Faafida cudurka dilaaga ah ayaa waxaa la sheegaa inay qayb weyn ka qaataan darawallada isaga goosha gobol ilaa iyo gobol kale iyo weliba dumarka ka ganacsada jirkooda. Dibadbax la mid ah kuwan ayaa waxa ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin kale oo ka tirsan dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town. 82 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen kadib markii duufaano dabaylo wata ay ka dhaceen bartamaha waddanka Mareykanka. Sida dowladda waddankaasi ay ku warantay meelaha ka dhacay duufaanada ayaa la sheegay inay waxyeelo u geysteen guryaha dadka ay deganaayeen goobaha ganacsiga wadooyinka iyo iskuulada sidaas oo kale waxaa la sheegay inay waxyeelo baahan ay soo gaartay gaadiidka iyo wadooyinka waaweyn ee waddankaasi
dowladda wadanka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in gabi ahaanba ay burburtay magaalo yar oo ku taala state-ka la yiraahdo Indiana. Warbixinta ka soo baxaysa kooxaha cilmiga hawada ayaa waxa ay sheegeen in la filayay galinkii dambe ee maalintii shalay in ay ka dhicoonaan duufaanadaasi ilaa iyo 8 state oo ku yaala wadanka Mareykanka. Dabeylaha iyo duufaanaha rogmanaya ayaa waxa la sheegay inay ahaayeen kuwa qatar ah waxyeelo baan u geystay, isla markaana qalqal geliyay nolosha dad badan oo ku nool bartamaha wadanka Mareykanka. Waxaana la sheegay in dabeyshaasi ay ka soconaysay amaba ay ku soconaysay xawaare gaaraya 112 kilometir saacadiiba. Kooxaha gurmadka degdega ayaa la sheegay in ay weli ku mashquulsan yihiin baadidoonka dad eheladooda ay wargeliyeen in ay maqan yihiin. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studios ee magaalada London, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawl Daahir Nabadiino.